بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ضمان قلاء وسيرة سراكيشة حلبان هذا إذا ماذا قلب كسيدة صحافة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب أنو هذا البدن وما يستاهل وحان ربا هل كان وحال سوية من شركة أنو بلسنين هدانا غلطنين ورد ومليه muddo ayaa waxaan lagu heystay been wax aan jirin oo been ah ayaa lagu heystay yaa lagu heystay nimankaashiya diinta ilaahay ayaga abuurtay oo adoonku u ahaayeen ayay been ka sheegeen ma anaga run laga sheegaya ma anaga inoo naxaya yaa waxaa la rabaa galabta halkan waxaa go'aan ma noo tahay inaan nimankaa wax iska mid ah yaa halkan waxaa ku sugan waa cayr murusade xawaale sooma yaa saddexa reeran ka koobana sooma waxaana kula dagaalamaynaa deegaankeena inaan ka kacsano dhulka aan degana war eeg wardiyo soomaaliyeed oo la doortay maaha diin ma wadaan been labaatan sano ma anfacaysano ma anfacayso waxaan rabaa inay dareenkeenu gaabta noqdo warkii dhikaalkaa taagnaa uu sheegay oo ahaa hablahay wara wuxuu yidhi hablihii waraabuhu hilibkooda waray baan aniguna u weeraay soomaalinaysdi yaa war gabdhahina jeeru ay weli isticmaashaaye beenaha loo sheeginaa imaada reere kaalaa nagala qaadana ma dhiino ma warkaasaan warna qabto ahayn yaa war go'aan ma noo tahay inaan al-shabaab wax iska nidaahno gacanhuna inaan isaga dhufanaa go'aan ma noo tahay waxaan dadka aan matalno u soo qaadnay in ay dagaal la galaan al-shabaab intaasaa galabta la go'aamiyay aad iyo aad aad umahadsantihiin bismi illahi raxmaan raxiim dhammaantiin horta waa salaamintihiin ugu horeyn wasiirada iyo xildhibaanada saraakiisha dhallinyarada qaybaheeda kala duwan waa salaamintihiin galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta cali ka hadlay ayaamahaana waxaa noo socda hadalladaas in maar saddex ambiyooladu wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan galabtana waa isugu nimiday wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin dhinacaas mudugu waa ka socdaa dhinacaas dhuusamarabiyana waa ka socdaa wejigaana waa ka bilaabana haddii alla yidhaahdo ilaa iyo xeebta waa ka socon doonaa insha allahu waana marka ugu dambeysay wax badan aan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay welina nimankii waa joogaan laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambeysay oon hadal isugu nimaado nimankii weli aan leenahay aan iska kacinno inay galabta noogu dambeyso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado waa iska kacinna nimankii aa wixii kaleo talaa iyo wixii kaleo horumar ah aan ka hadleyna haddii ilaahay idmo ballamihii hore loo soo qaaday meesha aan maanta isugu nimid oo gogashu ay noo taallay waa waro dhuumale waa go'aankii ugu dambeeyey waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay insha allah waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ogaa arrimo yaryaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan tusaale cayrka iyo xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay annaga dhul nagama maqna maxaan dagaalna loo gelinayaa haddaanaan shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno horta waa inaan taas fahmnaa dadmas-uuliyiintii horey u hadashay ujeeddada iyo hadafka galabta shirkan wara dhuumale aan isugu nimid waxaa ka warramay mas-uuliyiintii halkan warbixinta ka jeedisay waxaan rabaa saddexda beelood ee xawaadle iyo murusade iyo cayr ee galabta halkan isugu yimid waxaa naga maqan saan rajaynayo duduble oo isaguna ay ahayd galabta inay halkan joogaan laakiin qaybteeda iyo kulankeeday noqon doontaa iyo markeeda haddii ilaahay yidhaahdo waxaan halkan u nimid
go'aanna ku gaarnay inaan iska kaashanno isku garabsanno la dagaalanka cadawga qawaarijta ee al-shabaab waxa laga yaabaa runtii de inteena galabta meesha joogtay nin walba meeshiisay ku haysay jirti laakiin galabta waxaan ka midownay annagoo hal mid ah inaan al-shabaab gacan saarno waxaan rajaynayaa hadaan ka dhabayno hadafkaas ilaahay idinkiis in shabaab magaciisa lagu diimi doono dhowr iyo toban sano ka hor aan shabaab isqabanay meeshaan hadda aan joogno warar dhuuma leh annagoo hal reer ah ama aan iskaashanayna walaalaheen xawaaldo markas darsina aan kula dirirn aaday u tabariiriyiin shabaab awood ma lahan macno badan ma lahan laakiin waxay rabaan rag qolaba mar inay meel ay ku buusaan laakiin galabta waa laga midoobay waxaanan u soconnaa oon u jahaysanay inaan gacan saarno meesha ay joogaan aan ugu tagno haddii ilaahay yiraahdo ma ahan hadafkeennu oo keli ah inaan ceelbuur iyo deegaano dhow tagno laakiin intay soomaaliya meel ka mida joogaan waxaan isku dhaarsannay oon ballan iyo cahdi ku galnay inaan la dagaalanno meeshaan ku aragna inaan ku dilno soo sidaas maahan ballankeennu waa noo sidaas soo maahan intaasaa noo ballan ah waxaan rabaa xoogaa arrimo yaryaroo waxaa jiray dadka qaar ay dadka danaha gaarka ale isweydiiyaan tusaale cayrka iyo xawaadlaha iyo kaleeto waxaa lagu leeyahay annaga dhul nagama maqna maxaan dagaalna loo gelinayaa haddaanaan shabaabkan xunoo meesha taagan iska wareejin dhulka aan joogno nabad ku joogi mayno horta waa inaan taas fahmnaa dadka beenta sheegaya oo dhallinyarada inta soo waca dhahaya deegaan iyo dal inkama maqnay joogana waa inay fahmaan nabadda iyo noloshu waxay ku jirtaa al-shabaab inaan ka xorayna deegaanada ay joogaan middaasaana ka midownay iskuna raacnay kuna matelnay dadkeenna waxaana rajaynayaa ilaahay idinkiis ciidanka jooga bulacle iyo midka jooga maxaas korkeedoo maxaa la yidhaahdaa wabxaa korkeeda jooga hal maalin iyo hal daqiiqad iyo saacad walba inay iskaasho doonaan haddii ilaahay yidhaahdo ayagoo midaysanna ay meeshaan meel aan ahayn shirkeenna shirka ku xiga inuu noqon doono galereer iyo ka xagga haddii ilaahay waan mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu noosooda hadalladaas in maar saddex laambiyo ladu wajahadda ku aadan ay ka wada howlgalaan galabtana waa isugu nimiday raxmaan raxiim dhammaantiin horta waa salaamintihiin ugu horeyn wasiirada iyo xildhibaanada saraakiisha dhallinyarada qaybaheeda kala duwan waa salaamintihiin galabta waxaa meeshaan isugu nimiday waa inta cali ka hadlay ayaamahaana wajahadaha dagaalku ka socda waa badan yihiin dhinacaas mudugu waa ka socdaa dhinacaas dhusumarabiyana waa ka socdaa wejigaana waa ka bilaabana haddii alla yidhaahdo ilaa iyo xeebta waa ka socon doonyaa insha allaahu waana marka ugu dambaysay wax badanaan isu nimiday oon hadalnay oon wax isu sheegnay welina nimankii waa joogaan laakiin inaan galabta ay noqoto galabta noogu dambaysayoon hadal isugu nimaado nimankii weli aan leenahay aan iska kacinno inay galabta noogu dambayso oo aan wixii ku xiga aan isugu nimaado waa iska kacinna nimankii wixii kaloo talaa iyo wixii kaloo horumar ah aan ka hadleyna haddii ilaahay idmo ballamihii hore loo soo qaaday meesha aan maanta isugu nimid oo gogosho ay noo taallay waa warar dhuumale waa go'aankii ugu dambeeyey waa ballankii ugu dambeeyey oo laysla qaatay insha allah waxaan rajaynaynaa inuu go'aankaas uu fuli doono wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh